wasaaradaha cadaaladda dowladda federaalk iyo galmudugu iskaashanaya ayaa magaalada dhusmareeb tababar uga furay xubnaha ka kala socda booliiska, asluubta iyo hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda. Muddo 2 maalmood ah ayay xubnahani baran doonaan hababka iyo shuruucaha isugu jira difaacidda caruurta iyo ka hortegidda askareynta caruurta da'da yar ee ay adeegsadaan kooxaha hubaysan. Waxaana sidoo kale lagu qeexayaa tababarkan garabka ay u baahan yihiin dadka nugul oo ay ugu horeeyaan haweenka. Agaasimaha waaxda xuquuqul aadanaha ee wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk xuseen ismaaciil ayaa sheegay inay muhiim tahay dhaqangelinta shuruucaha caalamiga ah ee xuquuqda caruurta ilaalinaya. Waa kulan ka mid a kulamadii wadatashiga ahaayee aynu kaga arrinsananay howlaha markastay naga dhexeeya aynu qaranka u hayno, taasoo runtii ah howl aad u muhiim oo dadkeena nugul aynu ku dadaalan qaabkayna la heli lahaa kastaaba u gaari karo ama qof kastaaba uu heli karo on time. Waxyaalaha aynu xoogga saaranno waxaa ka mid ah daryeelka caruurta ama ilaalinta xuquuqda caruurta, iyada oo ay tahay waajib oo diinteennu nagu waajibisay iyo dastuurkeennuba, sidoo kale shuruucda caalamiga ee la ansixiyey ee Soomaaliya gaar ahaan ansixisay, iyagana aynu doonayno dhaqangelinno. Marka maanta waxaynu ka tashan doonaa qaabkii aynu wada shaqaynta kor ugu qaadi lahayn, aynu u daryeeli lahayn dadkeena nagula haweenka iyo caruurtu ay ugu horeeyaan, xuquuqdooda dhabta ana aynu u ilaalin lahayn. annagu wasaaradda federaal ahaan waxyaalo badan baan qabannay oo juvenile justice lowgii baa ka mida, oo baarlamaanka hadda hor yaalla golaha wasiiraduna. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka galmudug Cabdi Maxamed Fiido Balile ayaa si gaara u dul istaagay inay waajib tahay joojinta askareynta caruurta oo ay laamaha cadaaladdu arrintaa mas-uuliyad gaara iska saarayaan. Ilmaha yararka iyo dumarka oo iyagoona askariyagoon da'dii askarta ka gaaray xataa laga dhiga la askareynayo ama daryeel xumad hayso ama ka warqab la'aanta hayso, dumarka kadaalika. intaasuu ku saabsan yahay waxaa marka annaga nagala rabaa ka isteed ahaan inaan ka faa'iidaysano raggan garbeyga fadhiya ee Xuseen iyo Tawfiiq mustawaha ay xambaarsan yihiin, wixii casharo ama duruus aan ka qaadanana lagu camal falo sanadaha fooda nagu soo haya in caruurta iyo haweenkaas step-step ama tallaabo tallaabo loola socdo daryeelkooda dhibka haysta, inaan la askariyeyn la qasbin dumarka kadaalika. inahaas horta waxaan maanta ka hadlaynaa waxaana nooga faahfaahin doonaa waqti iyo juhdi. Kulamadan oo wasaaraddu joogteyn doonta ayaa looga gol leeyahay wax ka qabashada tacadiyada ay wajahayaan caruurta laga qaybgeliyo isku dhacyada hubaysan oo ah kuwa baalmarsan shuruucaha caalamiga ah ee ka hortegidda askareynta caruurta. Cabdullaahi Warsumareeb, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.